iyadoo guud ahaanba saaka si rasmi ah Somaliland ay uga bilaabmeen imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada afraad ee fasallada dugsiga sare iyo weliba fasallada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ayaa sidoo kale waxaa maanta si toosa magaalada Gabeley looga fadhiistay guud ahaanba imtixaanka shahaadiga ee fasalladaasi 1500 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka dugsiga hoose dhexe ee fasallada sideedaad ee gobolka Gabeley halka 527 ay u fadhiisteen dugsiga sare ee fasalkaasi afraad saabka gobolka Gabeley iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani xogeyaha fulinta dawladda hoose ee Gabeley iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu kormeer ku soo maray goobaha imtixaanaadku ay ka socdeen ayaa markii uu soo idlaaday kormeerkaasi oo ay warbaahinta la hadleen wacaadaladoodii ka mid ahaa tacaala maanta halkan waxaynu u fadhiisanaysaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe khaasatan gobolkeena Gabeley oo runtii sagandariga iyo dugsiga dhexeba runtii ay maanta u fariisanayaan marka maanta iskuulkan Sheekh Maxamed Warsame waxa ku galaya dugsigii sare qalax dugsiga sare qalax waxa weeyaan waa dugsigii sare ee gobolku lahaa marka waxaynu doonaynaa waxa tiinday ardaydii sanadkan ka qalin jibinaysay inaa ilaalisaan de imtixaankiina u soo diyaar garowdeen wixii la idin soo barayna ah kamina dhalisaan baa idinka doonaya laba qodob oo dardaaran ay siinaya qodob waxa weeyaan in meesha goobta aad ku gelaysaanna ay xasilan tahay annaga mas-uuliyadeed annaga naga saaranta dibaddana inaan cidiidin ka imaano buuq la idinku sameyn iyo rabshad iyo trouble annagana saaranta idinkana waxa idin saaran xilka idin saaran waxa weeyaan wixii la idin soo baray inaad si wanaagsan oo xirfad leh uga shaqaysaan una gudataan waxaan idinka rajaynayaa markaa in imtixaankaasi ilaahay idin fududeeyo runtii oo runtii waxaan idinkula dardaarmayaa si deganni walaba waxaad garanaysa horta marka hore ka shaqee bisinka qabso ilaahay tala saaro waxaad garanaysa ka shaqee waxaanad garanayn dib u dhigo hadhowa maskaxdu soo maaxan doontaa marka adinkoon isku buuqin meel kalena wax ka rajaynin naftaada waxaad soo baratay ku aamin oo ku shaqee taasaan idinkula dardaarmaya waxaan karoo idinka waaninayaa moobilado dhan waa la mamnuucay moobilado dhanna waa la mamnuucay wixii qoraal iyo waraaqa haysataanna jeebkaagayaan laga soo saarine si adab le isaga saaro halkaa iska dhig waayo imtixaankaaga waa waxaad sanadkaas oo dhan iyo saddexdii sano ka horreeyay aad soo waday ma jeclid marka in si yaro fudud ay wax kaaga khaldamaan marka waxaa idinkula dardaarmayaa in aan moobilada iyo wixii kale imtixaanka aan munaasib ku ahayn inaad intaa dibadda joogtaan aa iska sii dhigtaan oo u sii diyaar garowdaan waxaa akhrisanaysaan waxaa qoranaysaan marka runtii waqtigu way nagu yar yahay imika laga bilaabay sideedda waxaa galaysaan imtixaankii inagu oo maanta si nabadgelya aynu ku galayno imtixaankii shahaadiga 2019 oo ah imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare maanta waxaan idin leeyahay reeqala sanadkii hore waxaad gasheen top 10-ka ayaad ma ku soo jirteen waa kii ardayda aad ka mid ahayd noo galay marka waxaan idin leeyahay maanta role model-kii Gabeley inaad gashaan idinkuna waad ka sii duwantiino iskuulkii dawliga habaatiin marka waxaan leenahay horta atashkiinana dejiya si fiican u gala maanta waa inaad magaceenni ka degmada iyo ka gobolkaba inaad u soo hoysaan marka wixii aad barateen ila maanta cid kalena idiima joogta ciddayda ilaalinaysa iyo cidda idin joogta iyo cidda imtixaanka idinka qaadaysaba waa macalimiintiin wixii aad barateen baana wax laydinka qaadaya marka waxaan idin leeyahay si wanaagsan oo walaaltinima iyo dadnima ku gala imtixaanka waanu idin ducaynaynaa dee gobolkeenina magacii u qarax lahaana inaad soo hoysaan baan idinka rajaynaynaa aad iyo aad baad mahadsantihiin waan idinku ilaalinaynaa waanu idinla joognaa maamul iyo degmaba hareerahan idinla qabanana waxa weeyaan waxaad ka warqabtaan arday dhigiina ayaan ilaahay u suurogelin iyagoo shalay roola markii qaatay ayaa qaarkood maanta la leeyahay way jaban yihiin qaarkood maanta xaaladka la soo kulantay marka marka koowaad ilaahay ugu mahadnaqa caafimaadkeed ku soo gaarsiiyeen imtixaankiina aad gashaan marka labaad maanta anaga ducun baa nala da'ah ardayay waxaan marka koowaad idinku ducaynaynaa guud ahaan ardayda gobolkeena matalaysa ee imtixaanka u fadhiisanaysa in ilaahay imtixaanka u yasiro oo idin fudaydiyo in kuwo gobolka iyo maxaan kuraayay nafahooga iyo lafaha iyo magaca waalidkooda kuwo magac u soo jiida inuu ilaahay ka yeelo ayaanu ilaahay idinka baryaynaa hadal badan uma bixin laakiin kelmad yaroo xagga nabadgelyada ku saabsan ayuun baan doonayaa inaan idinkala hadlo horta marka koowaad waxa weeyaan guul baan idin rajaynayaa raasamaalka uu waalidku ilaashadaana waxa weeyaan waa ubadka marka waxa weeyaan waxaanu idin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii waalidkood ka farxiya
isku soo wada duub oo wadarta guud ee ardayda u fariisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada 4 iyo 8aad ayaa tiradooda wadarta guud waxay dhanayd 2027 arday. Waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed chuba muuqaal maqalka caalamiga kelsan tv ee gobolka cagaaran ee gibley.